ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay fadxiye muuse ibraahim oo ka mid ah haweenkii halkaasi isugu yimid waxaana sheegtay in nabadgelyadu ay muhiim u tahay in nolosha bulshada islamarkaasina loo baahan yahay in laga feejignaado wax kasta oo carqalad keeni kara umal khayr ismaaciil qadhab oo iyana hadalkaasi ka hadashay ayaa soo jeedisay hadallo isugu jira tusaale iyo dardaaran iyadoo xustay in nabaddu innagu aynu ku noolahay balse nabaddu aanay inagu noolayn iyadoo hadalkeeda sii wadatana waxay u soo jeedisay dadweynaha ku dhaqan degmada axmed dhagax in ay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan adkeynta nabadgelyada iyo guud ahaanba martigelinta ciyaaraha gobollada soomaaliland shaado cabdi waqooyi oo ka mid ahay dumarka madashaasi isugu yimid ayaa iyadana sidoo kale tusaalaysay faa-iidooyinka ay nabadgelyadu u leedahay ee aadamaha waxaana faahfaahin dheeraada ka bixisay mas-uuliyadda ka saaran ilaalinteeda gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay hooda cabdi cali oo sheegtay in xaafad ahaan ay mas-uuliyad gaar ahi ka saaran tahay bulshada ku dhaqan degmada axmed dhagax sidii ay u ilaalin lahaayeen ammaanka iyo nabadgelyada garoonka weyn ee hargeysa stadium oo sanadkan marti gelinaya ciyaaraha gobollada soomaaliland islamarkaasina ay taasi sharaf weyn u tahay guud ahaan shacabka ku dhaqan caasimada iyo degmada axmed dhagax in ay martigeliyaan tartanka ciyaaraha gobollada soomaaliland